الله وبركاته كلانتي وعن ونكسن داود يال كسو دواد برامج كريمة هوينكا ويدن كاقي مانا سي ان اي سومالي تي في حرمتي سلحي مغالا نيروبي برامج كوحا آلا بايدن لسو عدسيساني قو اهم النور سمي هذا داود يال مانتا برامج كوحا مرتي وا ابوانت اهنا افايينكا اوركا قرنكا السوماليات ماما حليم مع الابكر أنا أقول لك أن أنا أعمل نور ورسمه وريها أدي أد في عنا تي في روح بدل لك شقية تي في سو مقعيس اللي يرادو سي إن تي في هم بلي أيام لا يهمام وانكودا وهاي أدي أد يعني كلام هذا علنا يا عسمت أدي وعسنتين ما شاء الله. هذا ما سنت أنا جنوا من كلمة قالني أنا مرول بقى عن كوبا هنا صدى عصي عن كوب صوت السنة عن وجه أقبشي إن حتى هاي أبوانت أهنا أفاين كأول كقرن كسومالية. ما شاء الله. بينا هي قانا إن مركا أبوه ريسا قول ما بلاوضي أبواني مذا إيه إن أدو حورسي. إيه وما سنت هاي مامو أبواني مذا وحواي وحن بالله أنا ير أيام وحن جالاي inaan meelaha aroosyada iyo wax lagu qabo oo magaciisiga aan ka qayb galo oo barnaamijyada ka qayb galo oo macnaha ama wax ka tiriyo ama suugaan ku cabiro muddo ayaan ku soo jiray hadda waa ii jeedaa inaan maamo aan ahay maasha allah ah welina sidii ayaan ugu jiraa suugaantaasoo kala bedelan oo nooc walbaba le baraambur le maxay ahayd gabay le hees le مركا آد إي آد أيان معنا إدين سودا وينا يا إن شاء الله أدبال ما سنتا وحاتري إن سوغان توي كلا دوغان تهي إن برامبري ليدا هاي هيسي ليدا هاي كوايا ليدا إن مجرى مركا إنتانا أتكين برامبركا مجرى هيس أما قبي آد عوشي أقف كالقاضي مي وحانيغا أن عوري أقف كالقاضي مجرتو لكن وحاجر قبي أو داد كالعوريين أو أنغا أن معنا مركاس كوش قيدر نعرمه بلشيد مركان حين أو هو يده مت كشة كينا يو أو أد أو روح بدنو عن شعلة مش عن تجرب إن كتشي ديو معنا هو يده وح أي سميسو معنا الوع برايو هو يده هذا وح يارم معه ما شاء الله برام برد يده هذا أنقض هو يا كوشرتو وح كوشرم حي هذا براروتشين وح كوشرت الصومالي اسكو إناتن كذي يلي المحي هذا وعي قلم بدن محيط برام رودو كلا دوينهن مدو حانو قاد ناسي ده ان الروسية دو كلا انتود او اسكا امان عادي اه كان كالانو وامد هدئ ايه دقن او ودن كان ايه داد كان ايه سيده ايهن لواح برايو مارك ادي اد ايان او فرح سنة سوغان تاوا واحا كليه داد كسو افقرتام ادو ما سنتا ان مجرى قف فاميل كا كوميد اه او اسنا ابوانا اما ابواند اه مولي ده هاي باقران كاقا ان فاميل كا مجرى مي أنا كفامل كيجي فامل أو ما أحن هذي لقى برتو فامل علم وعي أنا وأم باي له قصة بحسارة يا علمائيين حتى أنا دفع علم هذا حجر دفع علم حتى أنا وحبيه ها ما هي إن ما لسوي سبب البرام أوكي وحواي وحقف كليه وشرا أيانا أنا غير كنا بقرام كي وأون مد أنا وإك أنا جانا إلهي ونحوه داي سيئة مركا أد يا أد أيان معناها أن وكالسونا استاس ما شاء الله مركا مجرى يا كوكو قرب سي ان ابوانت نقطة مركا هوري اديك واتش عليت وهم واتو هيسي لكن مروا بحجر ذات قرب كوسي يا قرب كوسي ان اد ابوانت نقطة والله انك وحواي ددوين يا اسك كي جعل هذا مركا وحول بان سمعين هايو ون بسو بندقا يفكر كيجا waxay aadad weynahay sembr waxay leen ma maxleeyaan rabna ma maxleeyaan waxay sheegaysaa u baahanahay haday baraamur noqoto kuwa isoo wacaysan oo kala dad iiga duubta intay arkaan TV ga dhahayaan maama anagana nootir wadamada geeska gees meelan la iga soo wacaynin male taageerooyinkaas aan leeyahay oo macnaha ayaa igu sii dhiirigeliyay inaan macnaha aad aan ugu sii dhex jiro maxay ahayd fanka maxay ahayd baraamurradu waa iska hido فن وا وحي هسه يو روايه دي وا خاص انا قف وين انا هاي وا خاص شبا كملي لكن برامج واحد دي سوماليات وا ادي اد لو جعل يها واحد كو غدا جرتا سر او قاده هدي دهن كا سومالي ادي اد ان ما واخ ما نغه حسوسين كرتا ان برامج كا كو غوري
برام خدی گوری آه یران تی دی انقدر چری آه هد سازدی و محسوس تر لکن برام رو حجر آه مرول به دیگر دکان آه سومالی انت بدن ای سمايستو آه انکتری سید بده نوکلنتود و انکتری دیگر نده آنلر نهای هدای دکان ک سومالی ای ولی دهای مقایسه برام رو انکتری چرده. منو گفتم که تا برام که از کتری سعی نبوده اینی بل آنیم یه داوری آشه. آد یاد. ولی خنگه. مر برام که کوبد او کبلا بوح و اهدایی دغدغان کس و مالی هو دام کوتاهی داد کو ماست آنها گینها ایپسدان هدایی دغدغان کس و مالی هو دام کوتاهی داد کو ماه استانه آنها گینها ایپسدان وربدوری بحیه و بیه شر سمال دل کیاگو راه ده دل و دربا ارگاوری ما یا سو مالی کرد برام برده ده یه دکان که ادا اوچاله و وح کلیو قفك بن آدم كبدل كرا. شعوب تيس بدل كرا. ها شعوب تيس أنا بدل كرا. والله وح ما أنت أما كعابين كرا إن هوش هذا. ولي سو جاري لما أركو أنا ولي بأنت بدم ودن كين أسوى بربرسن لحديث أنك سمين شري أما وعي جلن إيدك إسكسو دوين تيس عن قطة دي بهشيسين تعن قطة وحيا لبضن عن معناك غيب قال ولنا وحي دبا ما أنا أركن إلهي بما هذا سوسو أنت سيدوك إن وحتى أفينك أورك قرنك سوماليات إن هوينك مكا شق هذا أبوان لمضي شق هذا إن أفين ما كيكو صهر مرتين waxay isoo hormaray intaan afayeenka noqon waxaan ahay jiray xafiiska maxay eeto wacyigelinta ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed anoo kii ku jira oo fanka iyo suugaanta oo xafiis aan haweenka uga jira ayaa haddana afayeenka la ii magacaabay la ii magacaabay layiri waa isku wada karaysa maadaama ay labadiiba ay u dhaxayso ururkaaga آدي آد هوينك غرنك عيننا هوني للاغو دمائن هم بل يغاس يدعيك ورمارين ايان دلك ايقو هيغانو هوميل والبابا حفيدة ايقال كاوي رسو مالي حاين والبابا حكت هذا صوم عليد بيوحيس قبان حنان انت يا عرور تيوحيس قبان احسد كابادان ربي وينك حجاب ورك وينك غرنك وارش قبضان ايه وينك صوم عليد اي كود ديدان وقاد امك عيس بدن ورك وينك غرنك برام رديس وحنا سوكو بكرمان الله يحفظك برام بدن امان والبابا أما شاء الله أدي أد أدي أد أدي أد أدي أد حتنتك أنك ترسمها خط هاي التوضيال ولي وحن برتن كفجنا برامج كاريما هوينك وين مرتي قلت هاي بوانت أنا أخينك أورك قرنك هوينك سوماليات ماما مع حليم معنا بكر إن ماما إن إنتين إن نسينا هذا برامك أهوينك ترسي إن أدرام هوي وترنيسي محاكو خليفة. وحي وخليفة هوينك وحواي رجع مرك وحلقايب صناعي أما دولة الجلاية أما مال مرك هؤلاء كاس وشيدوا ذو حي هذي إن الرجع كابي كران هالمرك اللي صندنا اللي قريب صنعيو أما الدولة اللي قريب جلها أما السياسة اللي قريب جلها هؤلاء كلا بقوا وجب وحبي كوايان وجب وحال اللي هي ناقتها ننش إسلا ششيا قبو إتكلا
مسينا حبنتين ومقوري كرنا قويس كأذي أكد الله سنو حي كليهين ويلش يوتشوغ هواين وحمسين كرنا ومركو حالي ويلش مركو هرا حالهور مريو وحانا لقايا با ويلش اي قبداه اني قبداه في الفرعونيين وقبلوه دادك وحسوق لين كران اما قبداه وحقبت كودة اي رقا كفي عينيين اي كمو قلب وناكسيين وبلشيد كسودة وين اوقيهين سيد الرقا مركو صندناد غبتو البابد وحيرنا يوكا لقبداه ومحرتان لا والله لا شراء ولا لا شاكستا ولا لا شاهيية وحبال المقعيسية واسود وين في عينيهم بركي وهويو هويو وحوال بي دريميسا وحبي دريميسا وحبي اكتاي مركا اسكو مد مها تاسا عن كترين مركا برام بركا تري محوها برام بركا سوحي مكحسو سنكري هادي اد محيرا وينكو وادور ميه مد بياها لمارين ترماذا كوا في دي وي يدبيا هلا مارن عرور تدر يشوي يدبيا هلا مارن دولة دارفته دي وي يدبيا هلا مارن سيودك يا على كنا دول عدوين هوين كوا دورمي مدبيا هلا مارن درماذا كوا في دي وي يدبيا هلا مارن عرور تدريش وي يدبيا هلا مارن دبوشي سنتي وي يدبيا هلا مارن سيو دكي يا على كنا دول عدوان هوين كمالي سكوتشر محمد غطو سفيان يعني ان مرول طوال لفدور اد يا اد اد يا اد بناك محلة بنتي وذكها وذا ليدا يود فرضا وذا هيستا. باري با مرة مطن أو وحبا بيتينا إنه بياني برضو يا غي. مع الأسف وحنا هاي ددس دتك قارس وحي وقي حان إنا هاي دم وذا. ددس. أما كا قدايا أو أذن يريا هيا أذقو ها وأذقا محلة دالنتا ما دناها جيب ضيع ضي أو أدميلها كدي ديسا. ضد سو دمانتين دنهيني ده مضوبة نغسارن بس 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 عباشة ده عمان كاغا كوهيسو سعاد بانو فهم هذا الكاغا هل هذا الكينا ايما غشية اوقف والباهي بها هذا قهن كيسا أنا وحن حسوا قبى أحاديث عن كحسوس تعاقرة أو ولبة عن نفط إذا وحكم يحبانته سيان ودكتور هذا ده بنظر شيادين ته ودرجة سر الدوقة جوسي هذا شفري ما حبارسنا أحاديث تابنا يسقلوب تأذنها قيامنا كحسوسين دونته تاك تلفن كا قيبتي شفري مهل وقرا كنا قر هالكاس أرجع حديث كديمنا فرينت هذا كدر نمبر كجابنا أهل لبو إبر سجال لبو سجال anigu waxaan daneynayaa helitaanka shaqooyinka ugu dambeeyay ee dhanka dawladda hay'adaha caalamiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay shaqo wad heli doonta insha Allah shaxaadna wad ka marmi doontaay tag taleefankaaga qaybta fariin qoraalka kuna qor erayga jobs kadibna fariintada ku dir nambarka gaabanay ah 2 eber 9 2 9 sidaas waxaad ku rukumtay in fariin ahaan taleefankaaga gacanta ay kugu soo dhacaan dhamaan shaqooyinka ugu dambeeyay oo ay soo bandhigaan dawladda hay'adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay
أنيقنا وحن باهي وقباه هلتان كقرموين إي قسوين جعيل وعن قلبيقه قباب شو ولبا قياس الإقال ذي أنشعلا إنا نقران ربا فرمها جعيلكو وأجران جرادة إيسوس ومران جنسية ده إزجعلادي سياد الرقومة تهلتان كفرمة جعيل وجوكتا كوغور تلفن كاقبتا فرين قرالك إرقا لف قدمنا فرين تدو كدر نمبر كقابانيا لابو إبر سقال لابو سقال كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سوا بالتحدي لا سوا aniguna waxaan aamun u qabaa helitaanka qormooyin dhirigelin ah oo dhabarkayga dharbaxa si aan u helo himilooyinkayga had iyo jeer ba aan ku hamiyo daa'im baad danaha doomadii sofiya qaybta fariin qoraalka ee taleefankaaga tag ka dibna ku qor halkaas erayga wehel kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee 2899 sidaas waxaad ku rukumaa helitaanka fariimo kugu soo dhaca taleefankaaga gacanta kuwaas oo xambaarsan dhirigelin aad daraar iyo habeenba ku dheefsan doonto aniguna arimaha siyaasadda ayaa ogaal koodanaya wararka degdega ee dalkan joogka dhacdooyinka siyaasadeed ee guud ahaan falanqayntooda la socoshada siyaasadda dalka joogto iyo dunidaba waa sahan aad ku sawiran karto sida xaalku u yahay si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinka siyaasadeed ee ugu dambeeyay ee ka taagan dalkaaga iyo dunida inteeda kalaba adigoon raadiyo daaran ama aan rag wareysan rukumo fariinka ugu soo dhacda mobilkaaga kuna qor qaybta fariimaha ee taleefankaaga erega news kadibna fariintaada ku dir nambarka gaaban ee 2899 si aad shafariimo noloshaada wax ka bedel kuwaas oo isugu jira ahadiith warar dhirigelin jacayl iyo boosa shaqo oo banaan fadlan rukumo saaxiibkaaga rumaad ka dhigo nambarka gaaban ee ah 2899 ka u jiifta inta cudur haleelaya daryeel caafimaad u baahan halka ay tabayaan dantoodu taalo waa International Health Center and Nursing Home inta hooyo xanuunsanay tala caafimaad u baahan halka ka helayso waa International Health Center and Nursing Home inta caruur iyo waalid tusma caafimaad u baahan halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home isbitaalka caalamiga International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca waxaana kamida culimada caafimaad ee ka hawlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Ali Macaw Aways oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada ku dhaca urku jirta wuxuuna dhaqtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka wuxuuna ka soo shaqeeyay Jarmalka iyo Ingiriiska Bismillaahirrahmaaniraxiim halkaan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummada Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay waxa qasatan reer Kenya waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin fursadaan wanaagsan aad na siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaalba wax walba ay naga heli kara marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliyeey meel kasta ay joogtaba halkaan waxaa jira qalabka la yiraahdo caloosha lagu baaro qalab raajaca wax kasto dhiig ah oo la iska baaro wadnaha wax kasto oo lagu fiiriyo oo lagu eego iyo wixii la mid ah iyo flaboyn iyo madqana hadii ay lafaha yihiin iyo haddii wadna yahay iyo haddii calool tahay iyo haddii sanbab yahay iyo haddii madax yahay wax kastaaba aad danaynayso wadaga heli karaysa waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed weliba waa inaan u sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmalka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF-ka waxa la yiraahdo marka dumarka dhalaya mother and child ayaan keenayaa qalitaan iyo mataqaana ECU ee wixii la mid ah meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaan u dhiso hadduu Allah idmo ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan ay ka faa'iidaysan karaan waxaan kaloo rabaa inaan ummadda u sheego muqdishona waan ka wadnaa garowana way dhisan tahayba ninkii yaqaana ninkan aqoonina dee uu baran doona marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah haddana muqdisho oo xarunta labaad ah iyo tii garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn
waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaana waa u sheegaynaa, laakiin waqti xaadir waxaan joognaa Nairobi. International Health Center and Nursing Home Shaybaro dhammaystiran ayaa aad ka helaysa waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 20-aad ka soo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad. Wixii faahfaahin intaa dheer, kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda iyo telefoon. Xaskaygu waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay midaas? Farxaddayda ku jirto. Ma waxaana tortaagan tahay? Weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin. Soo bax, caraf u soo sheeg aabbaha yimid. Soo bax. Aniga meeshaada ii soo dhaafno. Naatiri naygu fogaata ma rabo, waa idin bari ay soo duayay. Waatahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wali waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka arrimaha haweenka oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Amad Nuur Rasame. Martina ay ugu tahay Mama Xaliim Macne Abikar, ahna in afhayeenka ururka haweenka Soomaaliyeed. Mama, isku soo noqod wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan gabadhayda, maasha Allah. Su-aasha aan ku xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, marka aad wax curinaysa, hal mar may kugu soo dhacdaa mise waqti bay kugu qaadataa? Culinta waxa waaye marba jadwalka aan ku jiro ayaan ku cabiraa, sida hadda t v ga kale adkiisa meel lagama raadinaa horaa ka keenaya. Waa dad active ahaan, dadna waa dad qorto oo fahamka diyaarsado, dadna waa dad maskaxdiisa ay ugu jirto. Hadba pointiga lagaa warsado ayaad ku beegaysaa. Pointiga ku xiran tahay kahorna haddii ay tahay meesha aad wax ka curinaysid meel aroos ah oo dad markaas aad rabtid in aad ammaantid, waqti intee layga kuu qaadata in aad ammaantooda diyaarisid? Ammaantooda waxay ku xiran tahay hadba dadka siiyeen dadaa barnaamijyada jecel baraamurka oon ka dhammaanayn. Dadka ugu fudud oo isleeda waa ka bixi kartaa waa 2 saacadood. 3 saacadood cajalada dhanaaba ku eg oo cd-ga 3 saacadood waaye. 3 saacadood aad gaarsiina, 3 saacadood ka bacdi haddana waxay ku leeyihin maama waa rabnaa codkaaga noogu sii celi ammaanta noowad. Laakiin ammaanta inay xad leedahay ayaa fiican. Marka aad u curinaysid waqti saas kuguma qaadataa tagtaa wiilkii gabadhaha? Okay. Maahan marka aad gurigaaga joogtid waqti siiso magacyada oo wiilka walaalihiis iyo wiilkii gabadha aroosata lagu soo qoraya, meeshaas aad actionka ka qaadaysaa diirada. Laakiin waxaa iskale wiilkii gabadha ayagaa iskaleha, hawsha iyagaa leh. Gabay Ibrahim marka la yiraahda way kala duwan yihiin? Way kala duwan, waa isla suugaanti laakiin way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin horta xagga oraahda ku kala duwan yihiin. Hadda gabayga aan kuu sheegayo hooyada waa gabay khayro leh oo fiican. Abwaanka tiriya aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa insha allah. Abwaan deero khayr allah siiya dhinta inuu nool yahay maogi, laakiin waa uga mahad celinaynaa haweenkeena Soomaaliyeed sembir meelaha oo waan ka qaadnaa maxfalada iyo markii isku soo dhawaynta shirarka la qabay iyo waa laga qaadaa. Marka gabaygaas waa gabay aad qayr badan oo hooyada ku saabsan. Markaas gabaygana abwaan baatriya adigana waa uqu dhiib? Maya, warsoo dadka dhan ku luqeeya. Wax aniga hadda si gaara laygugu dhiiba ma jirin, laakiin waa gabay aan wada jecelna haweenka Soomaaliyeed oo qof walba meeshay kasoo gaarto ee ka qaadaa. Aniga khaasatan aadan u jecla gabaygaas. Ma iska dhigi kartaa adigoo aroos jooga gabar iyo wiil bal adigoo wax u curinaya, mana tusi kartaa sida markaa waqtiga aysan kugu qaadanin aad qabsada wax ugu celisa anigay daawadayaasheena? Ilaahay saatiro khayrkan oo saqiiray
أود كسمه يا سما واتكي يا أرلاذا حبنا نوسما يا سام قد كانوا داري أغلق ناغو ساعديو دايارا قسيدا أيان سعب ذاو تاقنو اللان سوغا سنتا يور كابا كوغاد ويلا السوبا عقالو كابا داساسا لوغ دعيا إيويلكا مركي لبادو ديهين برا مركا كسيمانا وحوهي مركا قلبسكو دي إيو لقارو أو قرو قينت إيو لقينا برا مركا لوغ دعيا oo markaas ducada loogu daro oo la leeyahay markaas intee haweenkii gabadhii iyo wiilkii ilaahay ku isku raaga ka dhigo oo loogu duceynayo arooska gacma buuxayo hoogul allah ka dhigo garas bajina ya la geeyo guri qabo arooska gacma buuxayo hoogul allah ka dhigo garas bajina ya la geeyo guri qabo sagal wiilo sinsimaan oo sadkood la wayn aan kala saqa jaamino diinta saaxu yaqaan allah ka siiya saay gaadis guursateen gabadhii wiilka la isugu duceynaya marka insha allah wiilkeeda wax waay lagu soo qabtay rabaa macno wiilki magac in loo yeelo raba magta marka hada magac ma mala awali karna si fiican walaa magac uu iska soo qabsanaynaa bal ka mid ah Soomaaliya ha maxamed qowinaad wiil macsuumatay waxa milkiyo ku dhalaayood ku meersantay magaca Soomaaliyeed oo macsuud kanay ee muddaha maqnaada malagii ku dililahay malagii ku dililahay maasha allah marka waxa waaye suugaanta waa wax aad iyo aad u fiican si fiican oo dhan walbaba loo cabiri kara gabar iyo wiilba TV-ga caalamiga CNN Somali TV sagal maxaad ka leedahay TV-gan waa TV cajiib ah oo aad u jecelahay wuxuu u shaqeeyaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo laga daawanayo waa u hambalyeynaya TV-gan wanaagsan oo aadmigu waxyoodo waddanka uu shaqeeyo Soomaali meel walbaaba suxufiyiintaas ku sugan oo salaanta mudan weliba gabadhayda gaar baan u sheegayaa hana wacana malayaiga taal cindiga weliba gabdhaheena badan baan u geelayaa agaasimaha guudna gabay baan u tirinayaa garsoore cabdi weeye wiilkeena gacalka badan garsoore cabdi weeye wiilkeena gacalka badan agaasima guud ya inta ay ku gaafan yahay tifigan qaranka talaadiisu waa cadaay wuxuu taban taabshayso maali tiir walbaaba ey ilaahow taajir talaadiina meelu yeel adad maadsan tahay agaasima cabdixakiin dhammaan annagoo isku duwan shaqaadaha si gaaraban kaaga mahadcelinaynaa gabayda annaga iyo tvgaa adno maasha allah wax ka badanaa mudantiin oo waxaan jeclahay barnaamij dhan oo ugu talo galo oo soo diyaariyo oo maalin dhan aan ka sheekeeyo laakiin dhib male wala iska gaari doonaa cabdixakiin aad ayaan ugu hambalyeynaa iyo inta suxufiyiin oo la shaqeyso hambalya ayaan leeha wiilashaydii gabdhahayga kow iyo laba ma dhihi kari laakiin waxaan leeyahay tvga aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa waa tvga tilmaama ummadda soomaaliyeed iyo waxay u baahan yihiin iyo baahidooda aada u fuliyo aad ayaan uga mahad celinayaa abaan anagana kaaga mahad celinayna sida quruxda badan ee aad nolosha qaysid codsiyada aan kuu soo dirsanana aad iyo aad waxaa jira maamooyinka waydan dambe aad bay u dhibaataysan yihiin in qaraxyada wadanka ka jiran badanaa waxay saameeyaan hooyada haddii sayigeeda laga dilo haddii walaalkeeda laga dilo iyo haddii wiilkeeda laga dilaba in gabayga aada hooyo u tirisa ugu qirada badnaa muxuu ahaa hooyo waxaan dhannaa haweenka soomaaliya waa gabayga hadda aan kuu sheegayo aada uu qirada badan loon aan jecelahay aniga
ولن هرانتي تانكا بيراناي هدانا لغو هجي هويغا معلنكاي هويو والا ماهل مامان هرانتي تانكا بيراناي هدانا لغو هراي هويغا معلنكاي هويو والا ماهل مامان هذا غيو تلمانتيو هذا الكبر الشديسة تانكا سوهلناي هويو والا ما المامان مركي انتاها بيسي هاجاجي سويدام بيسي مركي انتاها بيسي هاجاجي سويدام بيسي دالكا هورو مركيسا مييسا نوغو هورين هاوينكا هاوينكا سوماليات هالغانكا چوچي مينو چيران هميلا غارنو هالغانكا چوچي مينو ciiraan himiila gaarno hambalyo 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 haweenka Soomaaliyeed ma sha Allah aad baad ma santahay gan in dadal ka joojin meeno ciiraan himiila gaarno ha ma sha Allah anagana waan idin kaga hambalyo aad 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 idinka aad ku matalayna ma sha Allah dadkii aan ku dayan lahayn aad aad in waxa jira in hoggaamiye in isagana ummada Soomaaliyeed wax badan u qabtay laakiin hada aan wax ila aan heeni ثابت إن سجنا وحيابي هو قبتم حاد كحسوستا مجرى قبيات وترسي ما شاء الله إن قبر إن كحبين تترنكا إنت إن إنت لو قبصة حتى أنا حبين تترنكا واحد لجس وقارسي ووح وويل دلنيراه اد يا اد اسو شقي شقدي سنه شقدي سنه اد اي امو قتي ادنا او فرفرعوناي نين اد ان حريص بدن او هاي امده الصوماليه انت ديباتيسن و هو قبت و خلا سو كوبي كرمان و خاس اد او درنيت غبر اد يا اد ديب او سو غاري كفسي لو غيستي دغانده بودلان حبنت ترن كان لوغه دفتي هيد حبد ان ديباتدي او لا قيبسدي oo ku geeyay Turkiga iyo macal heliyadiisi heliyadeedii oo isku kaxeeyay oo Turkiga geeyay waa uga mahad celinaya wiilkayga waa dadka ma wada gartaan intoo asagu garto taabid waxaan leeyahay wiil yar oo xataa aad iyo aad asaga rasaas u xanuunsan oo wax u qabtay taabid wax qabashadiisa wax la soo maxay kara hooyo macaan maadaama aad i weydiisay aad iyo aad ayaa taabid wax u qabtay ay u muuqdaan waxaan leeyahay taabid waa ninka sanadka waqtiga dadka oo sugaaya waa dalka ودلك وحقا بشديسة وهقامية شعبك آد وچعليهن واي محيئة هقاميها أنسوغا ينهدي إلهي إرادة نينك كليه وكصوبحه إلهي إنه وكردقه مركا آد يا آد إيان أود عينا يا سيدو صومالي دي سامنفال أو سميي صوبي لبكي كدع أي وحن أركا السيقيون لباتادة كموغطو إيا أمد سيدو إياه وشاتقيسة لديدك إيا مقعيسة كموغطو أساس أتاقيها ولبكي أمد اللقا يبسانها ونحتاقيها aan anaga ku faraxsan ah hadana ma sha Allah jagada iska wareegta waaye mid kale intadu iska heli doona laakiin waxaan ugu duceeyaa aniga taabid baraanbur ayaan u qaaday waxaan iri taabido talaadato fi qalaha kadigo taabido talaadato fi qalaha kadigo tanaad ka Soomaaliyeed baad u taagantahay انتي وضع تبر ياريت بادو تاق انتاي دالكو يذي البانا ما انتا دالاق عدما ادا ان كان كبر يهي مولي كدا بلا كبوبتي يمنكي بابا هاق چيل الله كابا جبرجي غاقوا بدي تابد وحان كولي هاي نولو هو يمعان hambalya ayaan ku leeyahay maamo ma sha Allah ummada Soomaaliyeed waxaad u qabatay waa wax barina ka horeeya qiyaamo maxay ahaytood adduunkana aad wax ku dheefi doonto insha Allah oo yimaan qalbigaaga khayr baa ku jira khayrka Allah ku siiyay oo isaasan ku duceyna maamo haddii ma santahay in qof walba bulshada markaas wax u qabta si booyooyinka Soomaaliyeed oo qabta sidaad maanta taabid u amantay anaga dhan waan u amaanayna dhammaan madaxweynaheena ra'iisul wasaaraheena madaxdeena in ma kala liitaan kaliya waqtiga ayaa haya
إن أيقنا وحنا لين هاي هراو صعدة أنا قلت إنه وانا جرنا مر والبوا أديات وتحيتا وديال وحنا كوكو جرنا قبيه تنبع برامشكا بس إنتان سكو مع سلامين برامشكا هي روح يسيرا تهمدس فرحت اذا كجرت مو حانه ترتاغنتي ولي با اديغو اوك انو سلان يحي وحبنا كو قبن كرين صبح عارف سوشك اباي مده صبح انا كباشا داي صدافنا هاي سودوان اني يا عارف ابو نومتي كيا كبدي من حكوات ليس هذا واحد جاها خد عيان خد جاي ما تي توني ذا وحاو بدر قف نفط هذا بيد سمسنا مسلك فوقنا وادين بريعي سود ما تدي نيجو فوقات مرة بو وادين بريعي سود عنون جحيل الناس يسوع حكاري بريا اتصلنا فرانتي كيلس كين الله ما لين أوكلية يا كدم وحار وينا أقعد إنه اللي أجي هاي إنك له حبيبتي إنه كل أجي يعني جاي كهو نادي سؤال أبو أكويدي وأنا سيسح يجي جوا تبي فرانتي حمد الله إنسان هاي إن أنا سجج على هذاي محوي إيش بدل لك أركاي بس كبرنا يا جماعة ودياه سكسون نقد ونكسب وحن كوجد جناح جو جبدي برامشكا برامشكا نوح مرتي ذي جو أحسدان هرايدن كوجد شجع وما محليم معنا بكر أبوانت أهنا أفينك أورك هوينك سوماليات ما مسكسون نقد ونكسب سون نقد ونكسب أدي أذن كوجد هم بليين يا ويلكي عبد حكين أجسمها تي فيجا أدي أذ أيان كوجد هم بليين يا برام برأس وطلق لي أيان ربائنا معناها aan kash si qasa aan ugu tala galay agaasimaa ayaan rabaa inaan u qaado abdi hakeen mudana ba hamil fogihi gayal tifiga wana xana saaga tartiibi asa taladi salo dibay toos wal baba asa taladi saayo tartiibina eta jirkan ku bariye taada meel ku gaar abdi hakeem waan in culu soo cid laala masino abdi hakeem waan in culu soo cid laala masino tifiga wanaagsana saaga tartiibina
talada ku toostay toog ciidka ku hagaag oo ilaahay taaj rabbi tamakaaga dhigo waa u ducaynayaa wiilkay waa wiil yaroo dhalinyaraa hambalya ayaan leeyahay tvgana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa iyo inta ka shaqaysa oo dhan wiilal iyo gabdho inta ay yihiin magacyadii aan soo koobi karin laakiin waa kuwada faraxsanaa kulligood hambalya ayaa u diraya haweenka soomaaliyeed tala iyo tusaale loo soo jeedinaya haweenka taladooda wax waaye nabadda inay ka qayb qaataan dalka in dib loo dhiso dalka in wax laga qabto haweenka inay duubtaan inay dowladnimada wax ka dejiyaan inay maxay ahayd sida hawsha ay tahay ay ahaan jirtay iyo sida dowladnimada loola shaqeyn jiray loola shaqeeyo dowladdana allah u fududeeyo xilka ay hayaan ilaahay waxaan ka barinay in ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan kuwa nabad ku daaqin ilaahay ka dhigo ummadda soomaaliyeed ee meel iskugu timaado annaga hooyooyinaan nahay maxay ahaytood malihin wax la yidhaahdo sohdinna malihin qabiilna malihin cidna malihin abwaan haddaan nahay ummadda soomaaliyeedan u siman nahay waxaan leenahay aan duceyno abwaannimada aan ku duceyno da-da aan ku duceyno labadiiba waan isku darsada aniga inaan u duceyno dalka in ilaahay uu noo dejiyo oo dalkeenna waa qani wax dhan oo nagula daba joogo oo meel walba nagula waxayna dalkeenna qani waa waa dal barwaaqa ah oo xoolo ka barwaaqa ah oo qudaar ka barwaaqa ah oo ayi nooc shidaal ka barwaaqa ah oo badda aan haysano wax haysta lama arko waxa waa inaan annagii aan isu jeedina dalkeenna aan aragno oo horta dalka khayraadka ku jira sidaan wax u qabsan lahayn in la arko ummaddana ay isku yimaadaan wey kogol wax ku wada qabaystaan macnaha ay wax u qabtaan dowladdana waxa waaye shacabka dowladeeda dowladda in lala shaqeeyo aan aada iyo aada aan uga codsanaa haweenka soomaaliyeed meel kastay joogaan ha duceeyaano waxqabadka ha ka qayb galaano qofka xoog uga qaybgeli waayo afka ha uga qayb galo aan duceyno salaadan dukanaba in ilaahay dalkeena noo dejiyo dal islaameed waxba noo tari maayo dalkeena noo fiican maasha allah waxaan leenahay meel kastoo joogtiin waxaan idinku wacyigelinayaa in ummadda soomaaliyeed meel laisugu keeno lagu wacyigeliyo lala shaqeeyo ayaan ku wacyigelinayna dowlad walba dadkeeday wax ku tahay dadkaaga hadduu ku gabo wax ma noqon kartid marka waa in dadka mar walba waa inuu dadkaaga iyo shacabkaaga uu garab ku siiyaa shaqadu saasay ku toosaysaa marka insha allaahu shacabka soomaaliyeedna waa u sheegayaa haweenka soomaaliyeedna waa iiga anteena dheer yihiin laakiin waa un kusii wacyigelinayaa khayr allaha siiyo meel kastay joogaan haweenka soomaaliyeed waxa weeye hawshooda waa iska taagan tahay haweenka soomaaliyeed waxa waaye waxay u taagan yihiin sida dalka wax looga qaban lahay tan dibadda joogta waxay leedahay dalkeena aan wax ka qabsano tan gudaha joogta dhibkeeyaba arkaysaa way ku dhex jirtaa 24 saac waa habeynaysaa ayagayaa wixii oo dhanba wada oo diyaarinaya oo gogashi wado haddii la isdirin odayaashayaa gogasha u dhiga waa baraamurkaan tirinaa haweenka waa door muhiima dib yaan la marin markaan kuleeyahay darmada kuwa fidiye weeye dib yaan la marin laba oday isuma imaan karta adaan haween shaaha u karinay darinta u fidinayn ma samayn karaan marka haweenka sembir meel walba way ku jiraan ilaa iyo calanka aan qaadana ilaa iyo hadda haweenka iyo ragga sembri inay isla shaqeeyaan waa wax wanaagsan mar walba iyagaa hormuud ah meelaan haween joog waxba kama hagaagaan marka aada iyo aada ayaan macnaha ugu wacyigelinayaa khayrna allah siiyo dalka aan u duceyno dalkeenana anfacaayo dadkeenana anfacaayo ilaahay dalkeena noo dejiyo meel kasta oon joogna saasaan ku duceeyahayna insha allah waa mahadsan tahay waryar macaan insha allah anigu tvgan ka mid ahay insha allahu tvyada dhan wax kii ii yartaba waa inaan la shaqeeya oon wax la qabtaa aada iyo aada aada iyo aada meel kastoo soomaaliya joogto waxaa la rabaa in laisgarab qabto tvga codow kaaga baahana meel wax walbo kaaga baahana waa in la geeyaa fikirkaaga inaad banaanka soo dhigtana waa wax fiican aad iyo aad saas waaye saas waaye intaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijka arrimaha haweenka way martihii igu ahayd maama xalimi macne abikar afhayeenka ururka haweenka soomaaliyeed ahna abwaanad qaran barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah amal nuur rusame intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya sidaad nabadgelyo Masha Allah.